بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وغرني إلهي بمهضلة وحنادي يا دقوم هذا علنا يا وزير كحيانك وزارة دارمها قدها يا رمها دولدها وساء ومانتا كرمير شقو وقصوا بحي حفيز كيسة وكرمير يو دولده وساء هرقيسة شقوين كي كوضا هرمرانيب عاصمة داي كوضا مدير وزير وانا فرحب ان وحنا هرجسوا بشاريننا ونبلغ قادنا ان شاء الله بالله الكريم ان قيبتي هرمرنت ودوينك هاي سر رسمية وبلابنتي وسيدا وحقي سعيد وتلمامي ودوين بدن اي بلابين قارع سمنا يقرشاك وشيران meelaha ugu muhiimsan waxa weeyaan wadada weyn ee jidkeen road number 1 ka madaxtooyada hormarta iyaduna gabagab ay ku jirtaa oo waxa socday intii hore meelahi drainage ahaa in la dhameystiro hawshaasi dhawaan iyaduna si toos ah u bilaabmi doonta hadii la yiraa oo wadadaas in wax gacanta ku haya oo iska kaashanaya madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dawladda hoose oo si toos ah imika gacanta ugu haysa maamulkeeda iyo maareynteedaba sidoo kale waxaan baaqa maanta uga faa'iideysanayna chance-kan uga faa'iideysanayna Britola hadii la yiraahdo maalin khamiisa oo bil ugu dambeysa qorshaha inaydu jisnaana waxa bil kasta maalinta ugu dambeysa khamiista inaynu galno olole nadaafadeed oo caasimada ujeedada ugu weyn aanu ka leenahay walaalaha nadaafadeed waxa weeyaan inaynu qashinka iska gurno oo inu barano in qashinku cudur yahay nadaafaduna ay iimaanka ka mid tahay qof walow reer Hargeysana inuu fahmo in caafimaadkeen iyo quruxdeen iyo bilicsanaanteen ay ku jirto inagoo nadiifa sidaa daraadeed waxaan baaq u dirayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadan kareysa barnaamijka ololaha nadaafadda ee caasimadda inay nagala qayb qaataan haday noqoto cudud iyo haday noqoto qalab iyo haday noqoto cid kasta waxaan ugu baaqaynaa in barnaamijka ay qayb ka ahaadaan maanta halkan waxaan ugu soo booqday wasiirka xigeenka arrimaha gudaha oo kormeerayay mashaariicda dawladda hoose wado waa ugu horeeyso wadada maxkamadda hormarta ilaa Imperial ama saliga dhexe ilaa maxkamadda halkan shaqo wanaagsan baa ka socota mudane wasiir wadadan waa wadadii ugu horeysay aan bilownay intii tiimkaygan cusub aanu shaqada nimid sidoo kalena waa wado muddo dheer noo qorsheysneyd wadadana waxaa sidaa injineerku tilmaamay way ka duwanaan doontaa wadooyinkii hore ee Hargeysa laga sameyn jiray wadadan waxay leedahay imkaaniyaadkii wadan lahaan jirtay oo dhan quality-geedana waa la ilaalinayaa oo waxaan laab la marin haddii ciid tahay haddii daamir noqotay haddii sabab tahayba maxaan ku leedahay halkan lagu dhisi maayo bal kaga ban maayo shaqo kasta laabka hagaya injineerada hagaya sidoo kale waxaanu talo ugu yeednay injineerada waaweyn ee dalka oo halkan ugu maalmihii ugu dambeeyay kormeer ka sameeyay iyo supervision isla markaana ilaalinayay nooca taye ee la dhisayo iyo quality-ga labadaba ilaalinayay qorshaha ku socotana runtii talooyin fara badan naga siinayay saddex injineer injineer Cabdiqaadir Imaan Warsame injineer Geedi iyo injineer Idris intaba halkan ay uguna yimaadeen oo injineerro waaweyn oo halkan uga mahadnaqayno wadadan markaa halkii dadku marayeen iyo halkii biyuhu marayeen iyo halkii biyuhu ka hoos baxayeen intaba haddii af Soomaali lagu yiraahdo drainage-ki iyo sidewalk labadaba waa laga helayaa sidoo kale wadada wax raaci doona dhibeyntii iyo iftiimintii labadaba marka Hargeysa saasay insha Allahu Ta'ala wadooyinkeedu ku bilaabmeen wadooyin badanna waa noo socdaan si injineerku tilmaamay wadada October baa socota wadadana waa taas oo indhax taagan shaqo weyn baa ka socota wadadii waxa socotayduna kabkabis fara badan oo magaalada aan doonayno ku sameyno oo wadada ay ugu horeyso ifyaakhiro ama wadada shacabka isku xulaysa jidka 150-ka wadooyin badan oo kale iyo wanaagsan soo kale waxa noo qorsheysan sanadkan gudihiisa inaanu qabanno
labada kantaroole ee bari iyo galbeed oo iyaduna shaqo wanaagsan imika iyaduna ay ka bilaabi doonto maalmaha soo socota. Waxaan iyaduna meeshaan ka maqnayn wadada koonfurta magaalada uga baxda ee airportka oo iyaduna runtii iyaduna qorsheyn ugu jirta inaan sameyno inahaasaan wadooyin ka taaban lahaa. Sidoo kale mudane ugu sii halka waxaan doonaynaa inaan uga faa'iidaysano Pretoria waxay ku beegan tahay 28-ka bisha tobnaad waa maalintii aan u aasteynay ama qorshaha inoogu jirtay inaynu sameyno ololaha nadiifinta caasimadda. Waa khamiis bil u dambeysa, khamiista bisha u dambeysa dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay sidii noo garab istaagi jireen noo garab istaagaan. Ololahaasina waa inoo joogto, joogtadaasaynu ku wadanaa. Haddaynaan isla qabanin, waynaan camalka joogtaynin, waynaan magaalada nadiifisanin, magaalada inoo qurux badnaan mayso. Dadweynaha sidaasaan ugu baaqaynaa qof waliba waa inuu ka bilaabaa naftiisa. Dhammaantiinba maamulka dowladda hoose, injineeradooda iyo saxaafadaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka waxaan usoo baxay kormeer kolley beryahanba waxaan maqlaynay un dowladda hoose oo olola qashin wada oo ka sheekeynaysa qashin iyo inay qashinkii gurayso waxqabado kale oo muddo imika laga joogo hal bil iyo badh waxay keeneen wax noo keeneen waxaan weydiinay qorshaha ay leeyihiin dowladda hoose. Markaa qorshahoodu ay noo sheegeen inay bilaabayaan wadooyinkii waxay bilaabayeen oo ku eega weeganma gudiisa ayaan dooniyay saaka ballan soo eego. Waxay sheegeen inay wax ka bilaabeen iyan kale. Markaasi awgeed baan usoo baxay nasiib wanaag waaban la kulmi idinkoo bilaabay. Waa mahadsantihiin ballanqaadkiina waa kaga dhabayseen. Ima waxaan soo maray saddex meeloodba si fiicanba u bilaabmeen oo weliba dhisayn wanaagsan. Marka bilowga hore si uu socdo si fiican oo bilow wanaagsana ayay u muuqda. Waxaan rajaynayaa inaad saaya si kasi fiican u samayn doontaa wadooyinka. Warbixinta injineerkana waa dhegeysanaynay. Injineerku sida uu sheegay waa intii loo baahnaaba ay hargeysay maxaa ahayday xoog ugu baahnayd. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa ballanqaadkii bal qorshaha soo gudbiseen ee saddex biloodkii dambe dhexe oo aad tiraan saasan waxu bilaabaynaa ugu soo gudbiseen wasaaradda siday ahayd baa u bilowdeen. Waana ku mahadsantihiin xilligaa ballanqaadina waa bilowdeen. Ballanku wuxuu ahaa inaad bilowdaan bishii hore bartamaheedii laakiin roobkiibaa hortaagnaa intii roobkay ahayd oo intaa cudurdar oo laidiin sameyn karaa saxbay ahayd oo biyaha beelba rugmanayey. Laakiin xilligan roobku wuu istaagay jiilaal saddexa bilood jiilaalkaa ayaa la rabaa hadii la dhahdo inkastoo raxmaadka ilaahay xilli kasta iman karto ayaa ka gaarsiisaan hawshaas oo sagu raksaa badan ka gaarsiisaan wadooyinkana saa uu noo sheegay injineerka iyo xogeeye maarku waa iska daba marteen inay noqdaan wadooyin tayooyin leh. Marka taas insha allah aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxa kaloo halkan sheegayaa mushkiladu waxa weeyaan qashin aan dowladda hoose ma ka shaqeynayay qashinka iyo faydhowrka hadaan la ilaalin horta wax soconaya ma jiraan. Magaalo qurux badanaysaana ma jirto, wado qurux badanaysaana ma jirto. Imika wada aynu taagan nahay marka la sameeyo ee 200 caagadood lagu dhex tuuro ee 200 xashiish lagu dhex tuuro ee guri kastaaba biyaha bulacada kusoo sareeyo dumarka wax wadadee way googo-aysaa wax soconayana ma jiraan. Markaa dadweynaha waxaan leeyahay ha ka qayb qaataan dhismaha magaalada iyo waxaan dib loo habeynayo iyaguna ha ka qayb qaataan oo dadku waxay la qabsadeen. Imika qofka haddii lagu xidho marka imika station lagugu xidho imika suuli lagugu xidho qarmuun lagugu xidho 1 hour markaad ku jirto waad la qabsanaysaa qarmuunka oo wax iska caadi ku noqonaya xitaa kuma urayo ama meel qarmuudi lagu xidho waayo waad iskala qabsanaysaa. Markiiba dadku markaa wax iskala qabsadeen qashinka iyo waxaan isdaadaadintiisa iyo waxaan u kulay xilliga dadkeenu ay ama waana diiniyan iyo wax walbanaba u xaaraan oo ninka dariiqa wax ka qaaday ka dhiga waad kala maqasheen axaadiista rasuulka iyo dee asxaabteenaba si lagu sheekeynayay ninka wax wadada ka nadiifiya iyagoo usug kusoo celiya. Markaa waxaan leeyahay idinkana waxaan leeyahay salaada jimcayaashana bal culimadana ku wacyigeliya inay masaajidada dadka uga sheegaan oo ay jimcayaasha ka wacyigeliyaan masaajidada caasimada iyo gobolada kaleba si dadku qashinka bal loogu wacyigeliyo. Ayaan culimada halkan uga jeedinayaa culimada dalka in ay ku wacyigeliyaan dadku inay qashinku dembi yahay qofka wado ku daadiya iyo qofka wado wax dhigaba inay ka wacyigeliyaan. Aroortana si ay sheegeen maamulka dowladda hoose waa ololihii nadaafadda si brito oo khamiisa dadweynaha waxaa leeyahay si uga qayb qaadan jirteen uga qayb qaata inagu qofna qof u daneyn maayo qof waliba wuxuu daneeya aqalkiisa iyo magaaladiisa. Waxaan dhammaanteen u baahanay magaalo qurux badan nin walba uu doonayaa guriisa inuu qurux badnaado hortiisuna inay qurux badnaato ah ku daro qof waliba cid kale wuxuu tarin gurigiisa hortiisa una qurux badato si gudiisa u qurux badnaado hortiisuna qurux badnaato. Aad iyo aad noo mahadsantihiin inshaallah wada shaqeyn fiican idin rajeynayaa.
abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo ku fududeynaya isla markaasi la ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay ee adeegyada shirkadda somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application ka dahab plus hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom